xaafada galmudug ee duleedka magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meedka qof dumar ah oo la dilay laguna magacaabi jiray caasho maxamed abdulaziz daadeedana lagu sheegay 20 sano jir dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta la soo dhigay meedka kuwaasi oo ka anfariirsan meedka lagu arkay xaafadooda ehelka marxuumada ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meedka waxaana la sheegay in marxuumad caasho ay deganeed xaafada tabeelaha ee duleedka magaalada muqdisho marxuumada ayaa la sheegay in ay ka shaqeynaysay maqaaxi ku taala sarkuusta waxaana la waayay gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeer yihiin oo markii ugu dambeysay taleefoonka ay ku wada xiriireen magacaygu waa Ciidid Maxamed Cali abuur magacaada waxa la yiraa Caashim Maxamed Cabdicasiis waxa ay ugu wardabeysay shalay 9 saac ay caawinaysay walaashay xafadka guureysay xafadka u guureysay bay caawinaysay markii caawisay kadibna maamada ay u shaqeynaysaa soo dhawaaqtay maamada ay soo aaday xilligaas baan wardabeysay teeda kale inta xilliga 12 baan aan soo wacan la hadlay waxay ugu tiri xafadii maamadan jooga maamadan u qabanay adiga u qabanay haddana xafadii baan joogay ugu tiri xilliga 12 shalay maxrib xilliga maxrib la idinmay dadidan waxa ay 20 qabarkeeda waxaan helnay hadda xilligaas 9 saac baan helnay inta la markeeda waa sidac waan wacaynay balse lama qabanayna marka qaarna waa la soo daminay hadda dhaawacaad waxaan aragnay xaggan xabadba aga taalo indhahan way ka bujisan yihiin waxay qabanaysay geerish bay ka shaqaynaysay maqaayad bay maamaca caawinaysay hadda xamil ay tahay marxuumad caasho maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa 5 caruur waxaana ay ahayd xaamilo sida ay noo sheegtay gabar ay walaalayihiin maxaa la yiraa Cambi Maxamed Cabdicasiis iyadana waxaa la dhahaa Caashim Maxamed Cabdicasiis walaashay iga yar waay waxay ka tagtay 5 cunug waa gartay marka in cid ay u shaqeynaysay xaalay uba saalkii ay mahdaan tag meesha waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiyay hadaan mari waxay tiri walaashaa xaalay kula labo mayno imaanin beriga waa suushal haday walaashay soo kalmeenaysay beriga inay noo imaataan sugeyna mana noo imaanay tiri ee lambarkayga qoro gabadhana waatana markaasan dhay gabadha waan wadanaa markaasay tiri gabadha hawadina suug intii cawadan hubinaynaa ee waa inay iyadoo socoto la helaa oo alaabtii inay ay hoosha ku suuclaatay iyadoo socotay maatay gabadheeda u sii joogtay tiri sida aaga tag suuqa leen taga aniga suuqa daan tagaa inuu waa liisoo wacay anoo adeegashadaa magartay aan maxay qabaneysay iyada iyada maqaayada ay ka shaqeynaysaa maqaayada oo ay taas yaalo in horteeda ay ciidanka u fadhiyo okay daadeedu imisan jirwa daadeedu waxa waaye 20 jirwo okay aan markii goormay ma qashay markii gabadha walaasha la dilay hadda dhawaalisa waxay guriga hataa ma tagin baane magartay suuqanka imaada guriga la soo mar gurigintu ku yaala ehelka marxuumada ayaa ka codsaday hay'adaha dawladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meedkeeda la soo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano Cali Garoobka ama geed Yahuudka. Walaa aad aad u maay gabadha geeridu ku imaatay anigu Cabaas Maha Cabdicasiis iyo ayadu Caash Maha Cabdicasiis haddirtan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay dadka ii soo sheegan telefoonka iga soo wacayn dadkan waayo wax aan warkahay oo hadda aan ma jiraan waa ii maqal waa ii hadda. Dawladdu waxaan ka codsanaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in nolo soo cadeeyo meel nalogu sheego ama wixii la baaro oo dilkan la dabagalo waxaa loo baahan yahay taasaan rabnay macadda sababta ka dambeysay dilka marxuumad caasho mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya wax daday wax ka dhexeeyay ma sheegi kara ani waa gartay ninka furina waddanka ma joog asaa diladii la dhil lahay gabadh maxuu jiraa qadamada soo jiraa waxaan darteedan bal soo socway baabuur aan soo raacay dana baabuurka lacagti gabadhan dhahaysi gabadha gurigan soo mar gabadhan soo qaatay mar Muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay marti gelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagu la kacayo dumarka qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo halka kuwa kalena lagu dilay bastoolado iyadoo ilaa iyo haatan aysan cadeen sababta ka dambeysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini'aadanimada Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier